داود واحد وي وان بشاشة بلاي روك بدر عيارة ما حسلي موديان امتحانكم ما كو عضاتك هاي عضاتي قاسر وحك لما وحك القعيل عرور وحتقانين اي نوصو بحضو لكن داود ماها معنقق نماها نوش معبوصة رماها وان كفتن بدن وسلام خلاص وحق نجي مالين انو قلي او حبلاها دبدتي اليا قاسمي قود وهروها dabadeeto waan garanayaa qaq wakaasiyada ala daawud inuu soo gelin hablaha naga dhacay waan yaabo waxa uu aad daawud malibaax baa maxaa marka dad baa ii haystayran nin dabeecad xun oo muangaga la soo sheegay inuu ku mashquulsan yahay garkayga iyo waxa soo la waal ogahay laakiin way ficay yihiin waxa weeyeen baa een ma runtii wax xun ma yiraahdaan waa uni adigu way canjilaan waa waxaan kaasa laakiin wax dhibaato nimankaasi wax bulshadeer waa taa waxaan maleeyay in badan baa ka jawaabay wax cabsi leh ma jiraan dad waxa la niyada khayr u sheega wax alla wax dhibaato ma jiraan imtixaankii waa kii isnabaday noogu dhamaaday ilaahay idankii waynu sixi doonaa guul baan u rajaynayaa wax balaayo ma jiraan waxaana leeyahay si fiican u seexda waxa weydii wala waxa qorto waad garanaysaa iyo dadaalka waa tii de nala yar xoogay si la xoogana yar wada teere wax kaaga dar marka wax dhibaato ma jiraan waxaan ilaahay uga baryayaa inay guuleystaan oo waliba darajo fiican keenaan ragii dadaalo dhan saasay la cidii dadaasho dhan taasay u fujinaya wax balaayina ma jiraan gudoomiye waxa sheegtay inaad aaladaha kala duwan ee balaah bulshada isticmaalin haddana aaladda TikTok la yiraahdo aad baad aan uga tahay bal arinta ka war haayo de waxa weey waa la isoo waramay waa la isoo sheegay anaga ba qayb dhano IT leh iyo saxaafadeed waa la isoo sheegay in ku mashquulsan yihiin garkayga iyo waxa soo la waal ogahay laakiin way ficay yihiin waxa weey ma aan ma runtii wax xun ma yiraahdaan waa uni adigu way canjilaan waa waxaan kaasa laakiin wax dhibaato nimankaasi waa bulshada Soomaaliyeed ugu mahadnaqaya waa bulsho akhlaaq leh runtii aniga weli wax dhibaato oo aflagaado iga soo gaaray ma jiro mana arag runtii waan u hambalyeynayaa waxba male hadday xataa dad socodkayga jilaan codkayga jilaan garkayga jilaan wax mushkilad male barar lagu ma arko gudoomiye shakhsiyadaada caadiga waxaad marka kala tahay qof iska furfuran oo caadiga dadku sida kuma yaqaana dad waxa jiraan adiga hore ku arag marka dad ka talow maxaad shakhsiyadaada uga sheegi karaa daawad oo kuma dadku qaar baa waa runo waxaan jiraba qaar yiraahda kalaas waxaan garanayaa maalin aanu galay oo hablaha dabadeed aliya gaasimi guud boo hor waxa dabadeeto waan garanayaa qaq wakaasiyada ala daawud inuu soo gelin hablaha naga dhacay waan yaabo waxa uu aad daawud malibaax baa maxaa marka dad baa ii haystayran nin dabeecad xun oo muangaga laakiin meehi daawud waxa weey waa nin bashaasha bilay yaro kubadda ciyaara ma hasay moodayaan imtixaanku baan ku adag tahay adadaygaasi wax kale ma waa kalgacayl aruur wax taqaana inay noo soo baxdo laakiin daawud maaha mucangegna maaha nin weji macbuusana maaha waa nin kaftan badan waa sidaa marka daawud waa kaa ay ugu dambeyn gudoomiye ardayda qalalaasaa samaysay maaragtay jajabiyey goobii kala duwanaayee waxbarashada ardayda waxaad sheegtay in lasoo qabtay oo qolada ammaanka ku daba jirto ardayda talow maxaa laga yeelay iyaga ardayda kulli arrintaas wixii amniga gacanta hadala biliiska gacanta ku haya biliiskii wasaaradda ka wada shaqeynaya kulli go'aanadoodu wuu soo bixi doonaa waa ragga waa la kala saari waxa laga yaaba qaar in dambi lahayn iyo qaar dambileyn isugu jiraan gacanta lagu hayaa kulli wixii dambi geystay waxaan u maleynayaa dad ciidanka biliiska shaqada iskala waa anagu shaqo kuma lihiin